dowlad goboleedka galmudug ayaa cod tubciidan ah oo isugu jira ciidamada boliiska nabad sugidda iyo ciidanka militariga gaar ahaan qaybta sida gaarka u tababaran ee gorgor waxa uu diray deegaanada waqooyi ee gobolka galgaduud gaar ahaan aagga degmada caabudwaaq oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen kulamo lagu xoojinayo nabadgelyada islamarkaana sababay in dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta galmudug ay isla afgartaan in ciidamo ammaanka si gaara u suga la geeyay degmada caabudwaaq xildhibaan cabdulaahi saleemaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug guddoomiyaha degmada caabudwaaq faarax cabdulla xasan guddoomiyaha ururka haweenka faaduma caanood iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada caabudwaaq ee waqooyiga gobolka galgaduud ayaa dowlad goboleedka galmudug uga mahad celiyay dadaalada uu ku xaqiijinayo nabadgelyada degmada caabudwaaq iyo deegaanada hoos yimaada waxayna sheegeen in ciidamadaasi ay soo dhoweynayaan islamarkaana ay la shaqaynayaan dumarkii haddaan nahay annagu waa la shaqaynaa ciidanka iyo madaxda iyo dowladda dalko dhan baanu jecelnahay inuu difaacmo oo difaac helo waa idin la shaqaynaynaa horeyna waa u shaqaynaynay adinkana waxaan jecelna waxaad ku timaadeen hadda waa nabad nabad baad noogu timaadeen iyo inaad noo shaqaysaan oo kala celisaan dadkanaga masaankiintaho iska caqliga yar haddaan caqli badan nahay nalooma yimaadeen caqliganagaan isku kala celin lahayn marka waa idin soo dhoweynayna waana idinla shaqaynaynaa soo dhowaada aad baad u mahadsan tihiin kolley saan jeclahay iyo sida qorshaysanba odayaashii dhaqanka bulshada qaybaheeda kala duwanaa ururada bulshada dhammaantood waa laga kulmi doonaa haddii aa la yidhaahdo laakiin waxaan marnaba gorgortan ku jirin in amniga degmadan la sugo haddii aa la yidhaahdo marnaba gorgortan kuma jirto qof walbana waa u diyaar waxaan rabaa inaan ku sheego qof walba dhibto waxay ku taabatay booska gurigiisa ugu tagta albaabka ugu tagta weligoodna dadkan dad dowlad jecel bay ahaayeen laakiin waxaan filayaa indhaha naga sii jeeday hadda indhaha soo jeestay si fiican usoo jeestay dee adduunkan ma jirto dad laga maarmi karaa iyo deegaan laga maarmi karaa ma jiro dadkuna waa idin sugayaa wuxuuna u diyaarsan yahay dadkii inay la shaqeeyaan dowladdii inay la shaqeeyaan amnigii iyo sugiddii amniga iyo dhibaatada hadda ay ku jiraan ummadda siday uga bixi lahayeen bay diyaar u yihiin waxaan leenahay marka boqol jeer baan soo dhoweynaynaa soo dhowaada xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kalena deegaankay ku sugnaayeen oo xaaladdaas bay qayb ka ahaayeen sidii wax looga qaban lahaa runtiina waxaan ku jirnaa xaalad aad u adag marka madaxweyne soo dhowow adiga wafdigaagaba waxaan rajaynaynaa bulshada ku dhaqan degmada caabudwaaqna oo u diyaarsan inay nabadgelyadaas wax qayb ka noqoto inay maaragtay la shaqeeyaan laamaha amniga dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug cali daahir ciid ayaa sheegay in galmudug ay dadaal ku bixinayso sidii loo xaqiijin lahaa nabadgelyada deegaanada hoos yimaada degmada caabudwaaq iyo sidoo kale amniga gaarka ee degmada waxauna hoosta ka xariiqay in ciidamadani ay si gaara uga qayb qaadan doonaan amniga iyagoo la shaqaynaya dadka deegaanka mas-uuliyiinta heer degmo iyo kuwa heer dowlad goboleed ee galmudug oo ay ka wada shaqayn doonaan sidii loo xaqiijin lahaa nabadgelyada guud ee deegaanada waqooyiga gobolka galgaduud waxaan idinkugu bishaaraynayaa ciidan aada u culus oo degmadani ku filan amnigeedana gacan bira ku qabanaya ila socda ciidankaasoo kala duwan nabad sugid military bolis gorgor qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga leh qaybna ay galabta soo gelaysa qaybna hadda ay ila socotay waxaa la rabaa bulshada degmada caabudwaaq amnigu waa muhiim haddaan la isla qaban oo culummadu aysan wax ka qaban oo aqoonyahanadu aysan wax ka qaban oo ganacsatadu aysan wax ka qaban odayaasha dhaqanku aysan wax ka qaban amni sug maaya haba yaraatee ma jirto hal sano iyo bar baan degmadan ku soo laalaabanayay mar walba amniga ka hadlayay mar walba amniga ka hadlayay markii ugu dambeysay halkan aan ku ballannay waxay ahayd markii ciidamada halkan aanu mataqaana ku aasaasnay ugu yaraan waxaan isdhahayay amniga caabudwaaq waad ka nasan doontaa ciidankaas waa lagu nasan doonaa laakiin wada shaqayn la'aan degmada uga timid baa ciidankaasu shaqadii iyo hawshii ay wadeen u gabeen xaqiiqdii dhiirigelin iyo garab istaag boqolkiiba boqol a degmadan hadday ka heli lahaayeen maanta looma baahdeen in ciidan dhuusamreeb laydinkaga keeno ama degmo kale laydinkaga keeno
هذا يدن واحد ربع هؤلاء دلنيارو أغنيها ننكسته يدن كان يمد إن لجرب استعجو أمني جمرك أي سجى يان وحول بالله فضيو إله يدير هذا أو أذكر شو جرب استعجو عيدن كان دولت جبلات كجل مدوود رايدك ماذا عبود وقي وقوي الجبل كجل جدود أيها الدبس السعودي كل ما معلمه إلا الصورة في دقمة عابود وقوكو ذي مدحوينك وحقانك قلمة على الدهر عيد ويوهليان حبنا كترسان حكومات دي قولها بارلمان كمامو الكاس كواسو أكور قلا يسيدي اللو حوجين لها النبت قل يدا يسيدو كلاه إن عيدا مدو أيو قدن بنتي قاران مقالة عابود وقسي أيولا الشقيان مامو الك الدقمة إسلامار كان قعان عدق أيو قبتان أمني ديقان ذا وقويق قبل كقل قدود إهوسي من دقمة عابود واق عريد عاد السيبه هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لا